بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن داوضا يالكسو دوادا وراركا عاوة تلفزيون HBN قضبادا ان ايدين كوباهينو وحاكمدا إيران او كتل مامتاي هبكي لو أدي سيدي ويرك لتهنسي هاي إسرائيلين قادي مقاردا إسفهان لغو قادي بوم برادا عرورت اكو عيارتو سيدو كالا إيران وحاي ديقنين بانو ديرتا إسرائيل قلت دب إني سنقلين إيساد أقود دبايسا إيران يا إسرائيل وراركي دي أيان دي سو قد بنتوانا سيدو كالا وحان إيقد دوانا واربحين كو صابسن مدحوين هادالكا تركيا إردغان ووضا هادال حساسية مقاردا أنكرا كوليا شي وقاميها دايكا سياسة دايا حماس يمسولين أوركاسي كاترسن إسرائيل أو وددقين بأن مريكا قزة وقاقس كعبيتا فلسطينين تنا وحي كهالين ويرهدي قدن بيه يكو قادين عيدة بدا إسرائيل إسرائيل عاوح لقا قابا قابين ايا متكم إذا برنا بحيدي يقو بلاهنا كدنا رئيس الوزارة نتنياهو دور شد دق ديها يالا دلبنا ايا سيدو كان وحن ايقا جوانا إن كبدن بقول قفو وكو جيريوتي رواب ميهيقانا وكد اي دلقا باكستان أو دليي daadad xoogan madaxweynaha Ukraine ayaa markale ku celiyay qeylan dhaanta baahida uu qabo hub iskaga difaaco Ruushka xilli dagaalku uu marayo meel adag qodobadan iyo wararka ugu dambeeyay iyo falanqaynti ayaynu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa soo gudbinta barnaamijkan waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com maxamed abdu barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowno wararka ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iran Hussein Amir Abdulnahyan ayaa amaanay sida ay difaac diyaar ugu yihiin ciidamada erka ee waddanka Iran wuxuuna ku tilmaamay weerarkii diyaaradaha aan dowliyaha lahayn Israa'iil sheegtay inay ku soo weerartay dalka Iran inay yihiin arruurta qalabka ay ku ciyaaraan waxa uu intaas ku daray Amir Abdulnahyan waxa dhacay habeenkii xalay ahaa inuu ahaa waxaana weerar ahayn raisii uu siinay warbaahinta Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in qaraaxyadii iyo wixii la maqlayn ahayd difaaca magaalada Isfahan waxaana muuqata in aynan wax weyn jirin oo la bunbuniyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iran ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in Iran aynan doonin inay colaad dardar geliso haddii aynan Israa'iil ku dhaqmin axmaqnimo ayna ayada weerar cusub qaadin waxa uu intaas ku daray haddii ay raadiso Israa'iil weerar ay ku raadinayso inay nafteeda halligto waxa muuqanaysa in ay Iran ka falcelin doonto hase ahaatee wixii hadda ugu dambeeyay in ahaayeen waxaan loo baahnay in laga falceliyo waxaana muuqata in Iran ay soo riday saddex drone oo ah kuwa yaryarka ah wax weyn aysan dhicin waxa iyadana wararka ku jirta war hadda soo baxaya oo sheegaya wafdi ka socda xafiiska siyaasadda ururka Hamas Ismaaciil Haniyeh in uu kulan kula yeeshay waddanka Turkiga madaxweyne Erdogan waxaana muuqata inaan faahfaahin dheeraad ah ka soo bixin kulankan oo albaabada u xirnaayeen hase ahaatee marsi horeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu Ismaaciil Haniyeh kula kulmay magaalada Doha si ay wada xaajoodaan colaadda Gaza sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyiina waxa iyadana dhanka Hamas ka soo baxaya in kulankan lagaga hadli doono dagaalka marinka Gaza iyo waxyaabaha socda iyadoo ay dhimashada hadda marinka qasa ay dhaaftay 34,000 dhinaca kale wararka waxaa ku jirta kataab qasaan oo ah garabka militariga ururka Hamas ayaa sheegay in ay la bartilmaameedsadeen bulldozer ama cagaf-cagaf ka nooca militarigu ay leeyahay Iran ee D9 loo yaqaano gantaalka Al-Yasin isagoo mariyay bariga Dalbalax waxaa sidoo kale soo baxaysa saraaya Qudus in iyada beegsatay ciidamo isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda deegaanka la yiraahdo Benzarim oo ku dhow marinka Gaza waxaana la beegtay gantaalada loo yaqaano motorska culus waxaa sidoo kale daanta galbeed ka socda sida ay sheegayaan kataabu shuhada oo ka tirsan muqaawimooyinka ka dagaalama Tulkarm
إنه شيء عند قاليها ندودة أي دقال قرار كل جيران إذا ماذا إسرائيل أو عايزكو هيان دور جهو أي كم تاتل الكرم إيو نور الشام حريها قعوتيقو ليرادو اللي سنة ديك سنة إيو قريها دير الدور قدعا إيو قرح إيو بحانا موقتا إن سيدا أي شيء فلسطينيين تا إن أي لباتو قيستين عدو قوة إسرائيل أفايانو هاد الملتريك إسرائيل أي أسنا شيء إن إذن كودا أي دقال كل جيران مالك الدوان وقام إذا مرهن كغزاء وها إينا صوب حيثان إذا مدى إسرائيل أي وضعان تقوين حق إركا يقو وضعان ديقان نم وضعان وقام إذا مرهن كغزاء وكم إتاي مقال دان رفاح يقو تالا كوفر تمرهن كغزاء مركا لقا قدبو إن عالم كودان وكدقا يو خطرتك إيمان كرتا إن دقال لقطة إسرائيل كوغادو مقال دان رفاح أو أي دادكا بركا عياشا كوبدين ولو قياسي إلا هل مليون شنبول waxaa sidoo kale sheegaya deegaankaasi cudur neef mareenka ku dhaca uu ka bilowday oo dadka qaxootiga ah iyo dadka barakacayaasha saameenaya iyadana waxa warar ku jirta madaxweynaha falastiiniyiinta maxmuud abbas in uu mar kale ku hanjabay inuu ka baaran dagayo xiriirka oo ay falastiiniyiinta ama maamulka leeyihiin mareenka leeyihiin wadanka mareykanka abbas ayaa ku cambaareeyay dawladda mareykanka in ay majaxabisay qaraarkii ku baaqay in falastiiniyiinta golaha amniga qaramada midoobay oo ogolaado inay xubin buuxda ka noqdaan qaramada midoobay wararka caalamka waxa ku jira waxa kamida madaxweynaha Ukraine Zelensky oo booqanayay goobihii ay ka dhacday duqeynta ee Dnipro waxa uu ugu baaqay saaxiibadiisa reer galbeedka inay la soo degdegaan gargaar badan oo xagga difaaca cirka sida laga soo xiganayay saraakiisha Ukraine Ruushka ayaa weeraray ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay bariga Dnipro waxaana sidoo kale iyo deegaanada ku dhow waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 28 qof toddobaadkii la soo dhaafay Ukraine ciidamadeeda sida ay wasaaradda gaashaan dhiga Ruushka ay sheegayso waxa laga jiray in ka badan 1000 askari qaar badan oo laga dhaawacay dawladda Mareykanka aqalkeeda hoose ayaa qorsheynaya in gargaar military la siiyo Ukraine, Israel iyo xulufka kale oo Mareykanka u leeyahay. Lacagahaas 61 bilyan oo kamid ah waxa la siin doonaa dalka Ukraine. Ugu yaraan 100 qof ayaa geeriyooday, qaar kalena way ku dhaawacmeen roobab xoog badan oo ka daay. Todobaadkan oo dhan iyo todobaadkii la soo dhaafay oo dhan deegaanka farabadanna biya fatahada ku furay koonfurta galbeed iyo waqooyi galbeed ee wadanka Pakistan waxaa sidoo kale la sheegayaa in hay'adda masiibada qaranka marka magaceeda la soo gaabiyay la yiraahdo NDMA ay sheegtay in roobabkaasi iyo daadad ka soo rogmaday in ay deegaanada Khaybar Mukhtakhwa iyo Balochistan iyo Punjab gobolka la yiraahdo iyo gobolka qaybta ay Kashmir oo ay Pakistan maamusho ay daadad xoog leh ay dhibaato ku geysteen waxaana la sheegayaa dadka dhinta ilaa hadda inay yihiin 98 qof ama 100 qof ku dhawaad kuwa dhaawacana sidoo kale 100 ayay ku dhaw yihiin waxaana dumay daaro guryo dariiqyo waxaana moodaa in dhibaatoodu ay aad u ballaaran tahay dadka guryo ku guryo beelay ayaa lagu qiyaasay 3261 guriyaha ay waxyeelada gaartay oo kulligood burburayna waxa lagu sheegay 536 waxaana muuqata in xaaladaasi aad iyo aad u culus tahay maxamed ama santahay waxaan goor dhow gudagali doonaa falqaynta iyo wixii warar ah soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno laakiin qadar hayseena qorshaan ku hayaaya hadaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad banki account-kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah eelkaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran soo dhawaada markii la daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijkii wararka caawa ee television ka HBN
way falaqaynta ayaynu gudagelinaa maxamed falaqaynta aan ku bilowno hoggaamiyaha een xamaas dhanka siyaasadda ismaaciil haniya safarkiisan isaga yufdigiisa ay ku tageen dalka turkiga oo uu ka sii horeeyay kulankii dooxa ay ku yeesheen hakan fidan wasiirka arrimaha dibadda turkiga iyo haniya waxuu ku soo aadayaa xilli xaaladdu ay adag tahay een maxaa la ogeyn oo ilaa hadda la oran karaa wadahadalladan way ku qotomaan wadahadallada dhex maraya xamaas iyo dhinacyada kale oo maraykanku horseed ka yahay oo matalaya israa'iil israa'iil iyo xamaas wadahadal toosa sidooda uma garaan wararka soo baxaya ayaa sheegaysa in dhexdhexaadayaashii hore oo qatar iyo masar in ay kaalintooda ay caqabado badan la kulmeen sida ay warbaahinta maraykanka qaarkeed qorayso qatar waxaa cadaadis lagu saarayaa oo horey aan daawadayaasha h b an ugu sheegnay inay erido xafiiska iyo mas-uuliyiinta xamaas ee ku sugan magaalada dooxa ee dalka qatar kulankan hadda ismaaciil haniya uu la leeyahay madaxweynaha waddanka turkiga dhanka turkiga markaan ka fiirino doorashadii dhowaan dhacday xisbiga talada haya dhibaato weyn ayaa soo gaartay marka la fiiriyo mowqifkiisii ku wajahnaa falastiiniyiinta oo aada mooddo in dhinacyadii kale xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin dowladda in ku filan ma qaban sidaasna ay kaliftay in codad badan ay saakulumiyaan waxa uu ballan qaaday madaxweyne erdogan in uu la shaqayn doono difaaci doonana waxa uu ku sheegay falastiiniyiinta oo xuquuqdooda raadinaya xoriyadoodana u dagaalamaya intaa marka la yihaahdo waxaa hadda muuqata in turkigu ay rabto inay kula tartanto sideey u taabagelin lahayd una taageeri lahayd ururka xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada waddanka iiraan oo toddobaadkii lasoo dhaafay wacdaro weyn dhigay marka ay timaado in uu tallaabo military ay ka qaaday waddanka israa'iil intaa marka la yiraahdo waxaa iyadana muuqata in xamaas oo ah cidda lala gorgortamayo oo la rabay in lala hadlo in dhinacyadii carabta dhexdhexaadayaasha ahaa iyo caqliyadii reer galbeedka ay ka shaqayn leedahay iyo ballanqaadyada ay wadaan ay ka shaqayn leedahay ururka xamaas oo dhiig iyo xoog intaba geliyey meydaanka militarigana sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan oo ugu dambeeyo macluumaad aan berri usoo bandhigi doono daawadayaasha h b n oo uu daabacayo warsidaha la yirahdo newsweek in israa'iil looga xoog badan yahay meydaanka dagaalka dagaal waxay ku weydana sida ay xamaas hadalka u dhigayso in aan lagu heli karin diblomaasiyad iyo uu xabadgaraaca maraykanka oo aada mooddo agabkiisii military iyo diyaaradihiisii iyo wax allaale iyo wixii diblomaasiyad uu ku taagan lahaa israa'iil inay meeqaam weyn ku gaari leedahay dagaalkana ku adkaan leedahay haddana waxaa muuqata in sida ay wax u jiraan in aada mooddo in xamaas ay dardar gelinayso sidii ay isu difaaci lahayd oo weeraradeeda afaraatanka saac ugu dambeeya ayaa arrintaa markhaatika ah waya wararkeena maanta waxaa ku jiray war sheegaya warbaahinta waddanka maraykanka in laga soo xigtay in qatar lagu cadaadinayo in wafdiga iyo madaxda xamaas ee halkaasi saldhigaya xafiisada kulahaa in la halkaa ka baxaan oo laga raro ma laga yaaba in arrintan ay ku xiriirto arrintaasi erdogan soo dhaweyntiisa maxaase arrintan ka dhalan karaa dib ay jirto qatar se ma u hogaansami doontaa arrintaas haddii lagu cadaadiyo qatar waxa ay samayn doontaa anaga ma naqaano laakiin waxaan kuu sheegayaa xamaas meelo badan oo caalamka ayay tegi kartaa waxaa soo dhaweyn ayay u tegi kartaa iiraan waxa ay u tegi kartaa waddamada waaweyn waad ogtahay ruushka inuu martageliya dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda kuna dhiirigelinayo inay samaystaan dowlad wadaag muddo dheerna hawshaasi uu ka shaqeynayay waxaa sidoo kale ka go-an inay taageeraan qadiyadda falastiiniyiinta waddanka shiinaha meelo badan oo ay tegi karaan ayaa jira turkiga ayaa ka mid a waxaasoo dhan marka laga gudbo qatar waa waddan yar weeye kuna dhex jiray arrimo xasaasi ah dagaal uunan macnihiisa fahmi karin iyo qadiyad aada iyo aada u culus waddan falastiiniyiinta muddo badan taageeraya weeye marka ay timaado xagga ugargaaridda xagga samafalka xagga qarashbixinta
لكن حتى واحد مودا دور كده إنه ضعيف خصوصاً قرن يوم مدامع مريكان كا سياسة فلسطينيين حق إذا سياسة دي سعي سعون الله هاي وسكده هي إنه صرفته كار قدر قدر نوحوي سبب سقع عبين كرتو ماشي ما تعلق مصر أيها سيدة وقلاء أيها دانا عليس بدن سارين هاي لكن حماس مسؤولين تيدوا فهميان عربتان بحدي عادي عشاء عليس كحوق الأهيستا شرفت إيو قيمها أي مريكان كأوهيان قدر إيو مصر حماس وما هي سوء حماس وهي أميسنت هاي إن ويهي عدو لده قال لما يأقب كي يهوب كل قولين عدو قان حريص تدران لشعب كوذا بابي إنا إيان وحبا إسكا إلين كرين عدة دوات هاقن ربطا إني قول وهمي سيدة عربي العليقي عربي سيدة العليقي قول وهمي إنو سيربو وحا سعوتا أرين حماسنا لقى قرطان مينو هجيسنا لقى المينو إسرائيل إني قول إستان ربنا هذا الذي قصوا بحوية قولها مانكا غالمي دي مدوية مركي ومريكم كو عود كديد مدى قيحة عن كو استعمالي عرين تاسنا خبيرة طرقان وحيس قول عسيهين إنا يكون إبادان تاهي إسرائيل إنا يكون قول إستو إيدا كتولكو قلدة قالمي وحا كلو أيضا عن أفكر لقو بارن لالين أدي إسرائيل أي أغباشو إنا يجبتي هبكي شركة ذي سميني هبكان عسرقا أو أي دقالكو استعمالي نوران أي واحد مودا أي قلت كدين عريس ويسو وجهيو marku waawe arintan waa arin isku raran oo kala raran weey way arintan aan ka hadlayno Haniya iyo Erdogan goor dhaweeyta waxa ka hadlay een oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay hadal aadeen ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Israa'il Katz nikleerahdo Erdogan buu aad u aadeenaya oo uu leeyahay wuxuu soo dhaweeynaya sida hadalka u dhigay een akhwaana muslimiin dhibaato ka geystay een Israa'il sida hadalka u dhigay وحنا ليه هاي أن أردوغان وعبك وقول عادي سي هذا الكون دقي وعيه أن حاجة قزها دين أجنو أنت نوجد بين أرتياس لكن بران أجنو وركم إذا وركم إمك صار دعي ذلك شرم الكحلي بوليس أي حرف لي بعليه ضد برنامج بحدي جي أرنت قزك وصعب سنة كان سهور كذا دجالك ولي وحنا ليه هاي ضد كاسي أن تشدل باللوجي استي سدا أي شيء جيان يعني وربعين تودن كاسي شرم الك وعيه محمد قزا اينو دول استاغنو انت انا قسو ريغ لكن محمد عباس بان كهلينا ان هوغاميها فلسطينيين تا هذا كان اه مريكان كان ديبو فيرنيا حرير كاينو ليلانهي مخو دني هادلكاسي محمد عباس كسو يير هادلك محمد عباس كسو ييريا وا شيكوين كي متقانا خيالغا اه عرورتا عربيت لو قورجري وا مقشنين ليرا دجوحا تلان كو فريستو laanta uu ku fadhiyo asagoo goynaya in la weydiinayo leeyahay nim jidka maray wuxuu leeyahay laanta aad goynayso aad safta mid qana min shaarta ku kirkireyso waa laanta ku fadhiday agu maazin madaxweynaha waxa uu ku noqday maamulka falastiiniyiinta inuu xagal daaciyay Yasser Arafat oo kamid ahaa dadkii ka qayb qaatay masiibadii dibkii loo geystay ee halyeygaas falastiiniga hadda waxa muuqata marka hadalada uu sheegayo waxa weeye mareykanka weeye meesha dadka meesha ku hayay Israa'il tartiib tartiib bay dhulka maamulka looga sameeyay cad cad u goosanayso oo dad dajinaysay sharafna uma hayso xushmadna uma hayso waxa weeye wax halaali wuxuu sheegay wax qiimo ay leeyihiin ma leh marka la fiiriyo aragtida falastiiniyiinta ee dhawaan laga ururiyay oo kulligood isku raacay in Hamas ay tahay cidda loo dawa fariisan doono mustaqbalka falastiiniyiinta tan kale Israa'il Hamas ma aqoonsana Hamasna wax Israa'il ilaahda ma aqoonsana dibka meesha weyn Israa'il haysta waxa weeye Abu Mazinkii ayaga aqoonsana wax waa u waayeen tartiib tartiib ayuu dhulkii maamulayay ay dagaal ku wadaan afar boqol iyo konton falastiiniyiin ayaa ku dhintay daanta galbeed dagaalo xoog leh ayaa ka socda xadiga qaxootiga oo muqaawamada qaar galba kamida iyo Israa'il ku dagaalamayaan ciidankiisa booliska oo dadkiisa caburin jiray oo basaasi jirana wax ay awood leeyihiin lama arko waxayna diyaar u yihiin in loo daadgureeyo si ay u basaasaan Hamas waxaad moodaa maamulkiisa inuu gabagabo marayo Mareykanka ayaa dhankiisa ku haray siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan Falastiiniyiinta
hore ayuu muddo dheer ayuu gacan beedeen ku hayay dagaalkii dufan ee al-aqsa wixii laga soo bilaabo mareykanka waxa weeye way arkeen falastiiniyiinta inuu dagaalku si toos ah ugu jiro falastiiniyiinta uma muuqdaan in ay isdhiibayaan oo calan ah qaadanayaan agabkii military diyaaradihii gantaaladii iyo wixii la siinayay israa'iiliyiinta wax way ku tar laayeen sida wargeysyada ugu afka dheer iyo warsidayaasha ugu afka dheer ee mareykanka laftirkiisa ay qorayaan mareykanka marka siyaasadiisa ku wajahan falastiiniyiinta waa fashilantay caalamka oo dhan waxa ay soo jeediyeen in dowlad falastiiniyiintu leeyihiin ayuu cod bixiyeen mareykanka ayaa diiday mareykanka marka sida uu ergeyga ruushka u dhigay hadalka markii uu ka hadlayay mareykanka uma qalmo buu yiri in uu noqdo awood weyn oo caalamka jirta dhanka shiinahana ergegooda wuxuu yiri afka ballaarin ku buuxiyey mareykanka nabadoonnimo kama hadli karo qadiyadda falastiiniyiintana ma ka hari doonto shiinuhu ma ka daba hari doonto waxaa muuqata marka wadamada reer galbeedka codbixintii ugu dambeysay inay u codbixiyeen faransiiska iyo britain laakiin waxaa muuqata mareykanka inuu ceeboobay ceebna waxba ka tarimayso laakiin qaabka ay hadda wax u socdaan dadka lala gorgortamayo oo meydaanka taagan ciidanka israa'iilna hortaagan oo hadda saacaddaas aan kula hadlayo duqeynaya gobollada ku teedsan Gaza ciidamadii joogay oo daalanaa oo meesha laga bixiyey welina dagaalka safka hore taagan sida ay ka marqaati kacayaan ilo aan falastiiniyiinta ahayn oo mareykana waxaana muuqata abu meysan wax kasta uu yiraahdo ha joogtee in mareykanka ay uga dhamaatay siyaasadda falastiiniyiinta oo cid wax ka weydiinaysa cid kala tashanaysa ma jirto meydaankii qaramada midoobayna u bannaan cadla soo istaagay keliya inuun raalli ka ahayn in dowlad falastiiniyiintu leeyihiin la yagleelo laakiin uu raalli ka yahay mabda ahaan waa siduu hadalka u dhigaya laba dowladood in laga shaqeeyo laakiin xamaas ayna ahayn cidda dowladdaas hogaaminaysa cid hor istaagi karta ma jirto xamaas guulaheeda mareykankan waxaad moodaa inuu xaqiiqadaas markay timaadaba uu garwaaqsan doono maadaama warbaahintiisa maxalliga ay ka marqaati kacayso waaya iiraan baa wax kaa weydiin doonaa hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaraddan casriga ah ee su 35 ee ruushka uu farsameeyo la leeyahay 24 kamid ah ayaa toddobaadka dambe imaan doona iiraan sida ay sheegayso shabakada la yiraahdo SNN ee laga leeyahay waddanka iiraan waxaa la leeyahay waa mid ka mid a diyaaradaha adduunka ugu casirsan ee dagaalka waata maxamed hadalka xuseen caamir cabdilhayaan iyo hadalka kasoo yeeraya saraakiisha maraykanka ee leh israa'iil waxay duqaysay isfahaan sidee la isku qabasiinaya labadaas war inkastoo wasiirka laftigiisa uu leeyahay waxbaa dhacay laakiin uu leeyahay qalabka caruurta ku ciyaaraysay boombalyaal oo meesha lagu soo weerara ma la oran karaa iiraan laftigeeda ma rabta arrintan inay ka dhigto arrin weyn xitaa haddii weerarkan israa'iil ka yimid maxadamaa culays laftigeeda u saaran yahay mise wuxuu sidaasay u yaryihiin baa laleeyahay warkaani soo baxay ee la xiriira in israa'iil iyo wadamada idaacadaha reer galbeedka ay kulligood isku raaceen in israa'iil ee gantaalo la beegsatay iyo diyaarada droneysa israa'iil iiraan in wararkaasi ay waxba kasoo naasay cadaan waayeen mas-uuliyiinta iiraan waxay isku raaceen in xoogaa amni xumo inay jirtay oo dad mukhaabaraad lagu tuunsan yahay saddex diyaaradood oo kuwa yaryarka caruurta ku cayaaraana ay ku weerareen saddexdoodiiba la soo riday ma aha markii ugu horreysay arrintaasi dhacdo mar sii horreysay ayaa sidaas oo kale goob droneska lagu sameeyo diyaarada saasa oo dad maxalliga ay kiciyeen lagu isticmaalay waxaana muuqata waxa ay muujinaysaa sida ay u dhigayaan iraaniyiintu sida ay israa'iil daciif u tahay saaxiibadeedna ay sakhiif u yihiin oo war aan waxba ka jirin ay u bunbuulnayaan warkaasi waxay ugu dan leeyihiin oo macnawiyaadkooda rabaan inay ku xoojiyaan dadkooda iyo israa'iiliyiinta laakiin wararka soo baxayo khabirada isku raacsan yihin waxa weeye reer galbeedka waxay bannaanka la soo istaagaan cunsuriyad marka la fiiriyo dagaalka ukraine siday u baroorinayeen u qeyliinayeen iyo gumaadka iyo dhibka lagu haya falastiiniyiinta isaga in la tirayaan waxaa khabiirada dhan isku raacsan yihiin mareykanka in uu hadda ku jiro xaalad xarij ah
in Ukraine ay burburaysa lagana adkaanayo ee Israa'il si kastay u taageerana in ayadana ay wax iska celin galaaday ee xaqiiqada jirtana ay tahay in jabhada kala ay soo urursanayaan oo ay barbaahida ku kordhinayaan sida Hezbollah Houthiyiinta ee kataabul maxaa ku jiraada ee qasam ee maxaa kale ku jiraada ee jabhadaha iska caabinta wada ee Iraq ku sugan Israa'il marka waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay gudahaana culays badan uu ka saaran yahay siyaasiyiinta Netanyahu waxa la leeyahay wuxuu sheegay xaqiiqada waa ka fogaayeen Hamas ma burburin mana burburayso sida Hamas ay qabaan sida uu sheegay mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka tirsan baarlamaankana madaxweynaha ra'iisul wasaaraha warkii uu sheegay oo ah 19 guuto oo ka tirsan Hamas in la burburiyo inay been noqotay xaqiiqada meesha jirta waxay tahay Israa'il waa jabaysa military ahaan oo u jabtay waxa weeye hadii la gaari waayo hadafka ah in falastiiniyiintu ay calaamad cad qaataan oo isdhiibaan hadii la gaari waayo mustaqbalka Israa'il iyo taageerada reer galbeedka xaqay ku dambeynayaan waxa ayadana aan meesha ka maqneyn agabka military ee laga jamcay in lagu jabiyo niyadda falastiiniyiinta oo jabi weeyday macnaheedu waxa weeye suuqooda ayaa ayaga dhamaanaya ee ayadana culayskeeda ayay leedahay waxaana muuqata sida ay khabiirada militaryga iyo kuwa diblomaasiyiinta ay sheegayaan in dawladda Mareykanka ay xigmadii iyo aqalkii uu ka dhamaaday ee caalamka oo dhan ay go'doon ka tahay way Maxamed Maxamud Cade aad baad u mahadsantahay daawadayaashan way mahadsiyihiin taas aan ku soo gabagabeynayna caawa barnaamijki waxaas inaga xasuusa daawada si aan noola socoto una hesho wararkeena iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan hadii aad baraheen bulshada hore oo aad nagu xirneen ku soo biir hadii aad ku cusub tahayna ku soo biir waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo shirkadda Minara Homes minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso mid kalaba midkii kale malyan shirka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuura maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ila eeg adoo meelo dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo marwada iyo milcisiya caruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan guryo muunad la jira ee Minara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxay idin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto hadaba yaa fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo iyo South Sea guryahan qaar ayaa diyaar ah kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee hadaba gaar inta aan laga dhamaysan guryaha shirkadda ku diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah guryaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubro caalami ah isla markaana loo dhamaystiray dhammaan adeegyada qalabtayadiisu sarreysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurtu ku ciyaaraan 2 jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceel biyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda Anwar Online Academy nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Qur'aanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada kamana marna higaada iyo farbarashada dadka waaweyn iyo caruurta waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaayisaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar Online kala xiriir Soomaaliya eber 252 2 2 2 6 Kenyana kala xiriir 254 7 2 6 8 1 1 8 Anwar Online Academy dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic
هدي الكهاغو كابلولين برمقن يهيو أمي بربورين هدي ميدا بور لصوب حيان إلين الكهاغو وابلعده برتي قرحين يسي صوب وقوب بلانتا كقبصو الكها بلعصو هموغان دخترك الكها إيه رمضان دنتال كلينيك ودختر لسكرها عي وسمع ديسو سرعيسو دخاتير أغوني يخبرت بله أي كهول قليان أدق يدو بحين يوحا كاميدا الكباريستا يدو عرسك لغو طلالي إلي والبا يقلنت الكاها ونوعيك لدوانة وعصرية قرحنت الكاها راران إيكالا فكفق أما دا ديراضي داوينتا سوسكا داوينتا عرسكا بوحنت الكاها عدينتا الكاها داوينتا يهجاجنت الكاها تشابان يدامان أدق يدو الكاها xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waxa soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Konfureed qaybta Burco waxa soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shirkadda kaga muuqda.